Guddiga Arrimaha Bulshada ee Golaha Guurta ee Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaaday mas'uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo uu hoggaaminayo Maayor Ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu horreyntii halkaasi ka hadlay. Haddaanu nahay guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee dowladda Soomaaliland, halkan maanta waxaan ugu yeeray maamulkii dowladda hoose oo uu hoggaaminayo Maayor Ku-xigeenkii degmada. Aada iyo aada baanu idinka hadnaqaynaa sida aa noo ajibteen ama noogu timaadeen si aanu idinka wareysano wixii dastuurku uu waajib noo siiyey inaanu wareysano hay-adaha dowladda. Waanay noo warrameen warka ay noo warrameen insha allah waxaanu gaarsiin doonaa golihii maadaamaanu guddiga arrimaha bulshada nahay. Marka hore waxaan halkan aad iyo aada uga mahadnaqaynaa xildhibaanada golaha guurtida run ahaantii oo aanu ugu nimi iyaga guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida oo guddoomiyahoodii fadhiyo iyo xoogayihii golaha guudba. Waxaanu halkan ku falanqaynaynay run ahaantii wax uu dastuurku siiyey oo sharciya. Run ahaantii waxaanu ka wada hadlaynay xeerkaa sidaa uu idii sheegay sharciguba dhigaayo. Run ahaantii waxa annaga naga horreeyey oo iyaguna halkan la joogeen oo markii horaa ka duubteen baa arkiseen in wasiirka run ahaantii deegaanka iyaguna ay ka wareysanayeen. Annagana aanu maanta u nimi imanka markii dambe ay si fiican noogu wareysteen si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh. Run ahaantii ayaa wax allaaliya waxay su-aalo naga weydiiyeen oo dhan aanu uga jawaabnay meel fiicanna aanu isla dhignay annagiyo iyagu. Run ahaantii Suhaib Shafeec Maxamed, Star TV, Hargeysa.